degmada Dhoobley ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyay tartan isboortis oo muddo 6 maalmood ka socday degmadaasi. Warbixin umurtaasi wax ku saabsan waxaa degmada Dhoobley ka soo diray wariyaheena Axmed Suldaan Axmed Shiine. Waxaa magaalada Dhoobley ee gobolka Jubbada Hoose lagu soo gabagabeeyay tartan dhinaca isboortiga oo muddo 6 maalmood ka socday magaalada Dhoobley ee gobolka Jubbada Hoose. Ayaa tartankaasi ay ka qayb galayeen 8 kooxood oo ka kala dhisan xaafadaha kala duwan ee magaalada Dhoobley ee gobolka Jubbada Hoose. Ayaa tartankaasi ay isku yimaadeen finaalaha kooxood oo ka kala dhisan xaafadaha Waaberi iyo Buulguutur. Ayadoo kooxda ka socotay xaafadda Waaberi ay koobkaasi qaaday, ayna ka qaaday kooxda Buulguutur ayna ugu qaaday 2-0. Pronto la marca. Ugu dambeynti waxaa halkaasi ka soo qayb galay gudoomiyaha magaalada Dhoobley gudoonsiiyay koobka kooxda qaaday. Waxaa kale halkaasi hadal ka soo jeeday gudiga jaalada Jubbaland ee dalka Kenya oo maalmahan ku sugnay magaalada Dhoobley oo tartankaasi kubada cagta u dhigay dhalinyarada magaalada Dhoobley. Waxaa farxad noo ah inaan maanta idin kala qayb galno horyaalka Dhoobley Premier League ciyaarta u dambeysa ee finalka labada kooxood Buulguutur FC iyo kooxda Waaberi ay guush ku raacday kooxda Waaberi oo kaabka qaaday. Aad baan ugu hambalyeynayaa Buulguutur. Waxaan soo gaartay inay kaabo badan soo qaadeen, laakiin markan calafka idinka yeeliyey waxaan leenahay ciyaar wanaagsan baad na tusteen, soo bandhigteen. Waa idin hambalyeynaynaa dhammaantiin. Waqtiga yar hambalyo ayaan leahay kooxda Waaberi. Ku mahadsan yahay gudoomiye. Waxaa jirto in la siinayo qofka ugu laabsan inta socday tartankan iyo qofka ugu akhlaaq fiican. Marka anaga gudi ahaan waan qiimeynay laba qof aan ka soo saarnay, marka labada qofna gudoomiye aa gudoonsiini. Qolada laga badiyey ee Buulguutur waxaa tartankan ku jira lacag tilmaada qaatay Cabdiraxmaan Maqas iyo Cabdiraxmaan Jimcaale, Cabdiraxmaan Faarax Jimcaale oo asana ku jira Waaberi. Maqas aan ku soo dhaweynaa asaga tartanka kubadda cagta wuxuu noqday 8-da tiim ninka ugu ciyaar fiicnaa aan u soo xilka guddi ahaan. Bismillaah. Marka koowaad waad mahadsantihiin dhammaan cayaartoyda degmada Dhoobley tartankii kubadda. dacagta muddo badanba socday magaalada Dhoobley ka socday. Run ahaantii labada kooxood oo hadda isku soo haray waxay muujiyeen ciyaar wanaag fara badan. Runtii wax la soo koobi karo ma ahan. Runtii dadaalkooda waxaad moodaa inay kooxihii kale boqolkiiba boqol aad uga fiican yihiin. Number one iyo number two waa isku mid. Hadduu qofka number two gale, number one waxaan malaynay waxba kama celinin. Marka sidaa awgeed labadii koox ee tiim ee final isugu yimid, kolley waxaan filayaa number two inay kooxda ku cayaareysa magaca Buulguutur ay gashay. Runtii waxaa farxad leh oo xusud mudan leh tiimka iyagu ku cayaaraya magaca Waaberi oo muujiyay dadaal fara badan, kana soo dhexbaxay cayaartii muddada badan socotay. Waaberi maanta waxay gudoomaysaa koobkii ugu qaalisanaa. Xasanahay, ciyaartan maanta meeshan ka dhacaysa oo ay ciyaarayaan Waaberi iyo Buulguutur, waxaan leeyahay meesha waxaa loo yimid ciyaartan in la kala badiyo. Kooxda koobka uu yacni qaaday aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Kooxda kalena waan soo dhaweynaya iyaga sidaas la insha allah. Labada kooxood aad bay u ciyaar fiicnaayeen. Anagu waxaan nahay ciidamada amniga, inta ciyaartu socoto in aan amnigooda sugno oo si akhlaaqliha ay ku dhammaatay ciyaartu. Insha allah soo dhawaada in badan baan soo dhaweynaa insha allah.
أحمد سلطان شينة تفيق عالمي أفريكا كابل مجلة دوبلي جبهة هوسه.